bajaajlihii awlaadda waday ayaa aqoonsaday meesha lagu magacahaayay tacsiyada taashe ayuu yimid. Wuxuu dhahay awlaaddan shalay iyagoo oynaya oo islaanna ay leedahay guriga eedadooday diidooyin la leeyahay oo gurigii uu geeyey ayaa wuxuu dhahay bajaajteedana saan ku qaaday aniga ayaa ma garanaysaa meel geeye waay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal. Waxaan doonaynaa halkani in aan mar kale idinkula wadaagno muuqaal kale oo cusub, kaasi oo ka hadlayo arrintii shalay ilaa habeen dhaweed mataqaanaa ka dhacday magaalada Baydhabo ee xarunta kumeelgaarka ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Taasi oo ahayd ilmo yaryar oo laba ah walaalo ah in mataqaanay la waayey kadibna la helay iyaga oo mataqaanay la dilay. Taasi oo halkani shalay aan idinkula wadaagnay aabihii dhalay caruurta oo xaqiiqdii ah mataqaanay qof aad mataqaanay iimaan Ilaahay siiyey. Waa dareemi kartaa caruur aad dhashay yaryar ah ubadkaadi jirkaadi kasoo gaayay qayb jirkaada ka mid ah la dilay, haddana mataqaanay aad adigu muxuuha aada muujinayso in mataqaanay nabi wuxuu qalbiga mataqaanay uu murugoon indhahana mataqaanay ilinba ka iman, laakiin wuxuu Ilaahay raalli ka yahay maan dhehna. Marka ninkaasi shalay markaan aragnay muuqaalkiisa iyo hadalkiisa, wuxuu Ilaahay raalli ka yahay base mataqaanaya ka muuqday dareen aada u weyn mataqaanaya xambaarsaneed. Waxaan ogeyn arrinta iyada ah ninkaasi Sheikh Aways ku dhacday oo dadka Soomaaliyeed meel kasto ay joogaan ay aad mataqaana ay uga falceliyeen arrin la yaabay mataqaana ay noqotay ilmo yaryar oo waxba aan galabsanin in mataqaanay loo qoonsado naftoodii, wax mataqaanay aad ay dadku ula tacajabeen mataqaanay noqotay. Haddana waxaa mataqaanay tacsidaasi qayb ka ahaa maamulka Koonfur Galbeed wasiiradiisa oo dhamma jooginta badan oo qayb ka ahaa aski. Waxaa kale oo iyadana mataqaanay meesha ku jirtay in booliska ee markiiba la faray in ay sameeyaan baaritaan, laakiin markii baaritaanka la sameeyay kadib maxaa soo baxay wax la yaab leh oo qofkii mataqaanaya maqlo oo ama arka oo la yaabayo yaa mataqaanaya meesha yaa ka soo baxay. Horta sidiisaba waxaad ogaataa dhiigga muslimka in sidiisaba uusan qarsoomin, hagaadha hagaadho waqti badan ha qaadato, laakiin mar un qofka ayada ah waa ka soo baxaya. Marka dadka ku loo seeta dheereeyey iyo qof markiiba mataqaanaya si degdeg ah wixii ugu dhaco iyo noqonaysa sida hadda wararka ay sheegayaan ayaa mataqaanaya waxa ay noqotay in markii ilmaha kow la qaadayay iyagoo xoog la xeynayo oynayo in lagu qaaday bajaaj in lagu qaaday bajaajkaas mataqaana ninkii ku qaaday loo sheegay in caruurtan guri eedood labada ayna diidan yihiin oynayaan. Markii caruurta sawiradoodii lagu faafiyey baraha bulshada oo la yiri caruurtan baa maqan, in uu arkay wiilkii bajaajlaha ahaa sawirada caruurta oo uu gartay, kadibna uu meeshii aaski uu yimid uuna yiri war caruurtan anigaaba qaaday waa seex u jiraan oo xageed geysay uu keenay gurigii, guriga waa kee marka waya bal iladaa muuqaalka Facebook ayaa la dhigay in la la'yahay laba sawir waaye, iyagoo aada u qurux badan u labisan sawir lasoo dhigay ayaa lagu baafinayay Facebook-ga. Bajaajlihii awlaadda waday ayaa aqoonsaday meesha lagu magacahaayay tacsiyada taashe ayuu yimid. Wuxuu dhahay awlaaddan shalay iyagoo oynaya oo islaanna ay leedahay eedadooda ayay ma garanaysaa guriga eedadooday diidooyin la leeyahay oo gurigii uu geeyey ayaa wuxuu dhahay bajaajteedana saan ku qaaday aniga ayaa ma garanaysaa meel geeye waay. Islaantana waa aqaanaa heblaayi hebel hebel ayaa la yidhaahdaa. Okay, ciidana lagu daray ii sheeg adiga askarta amaba ma garanaysaa booliska ayaa dabagalay, wiilkii waa la waday gurigiina geeyaa la dhahay gurigii ala ayi xaal mar la istixraacay la dabagalay waxaa la ogaaday qofkii awlaadda sidaas yeelay amaba ku taliyey in tacsiyada uu joogo uu oynaayo. Muuqaalkani ayaa ninka
in inuu soo tabinayo ayaa ma taqanay meesha goob joog ma taqanay ka aha arintana ma taqanay la socday waxa kale oo uu yiri waxay la yaab kale waxa weeye caruurtan ninka xaas hore uu qabi jiray eedana oo iyaga in ay ka dambeysay falkan sida la sheegay oo hadda ma taqanay ku jirto lana xiray waxyaabaha la yaab kaleba waxaa ka mid ahaa in iyadu lafteed ay kamid ahayd dadkii tacsidii u yimid ee oynayo dadka oynayo tacsida u yimid in ay kamid tahay lafteediba taasi oo la yaab ku noqotay dadkii meesha joogay markii arrinta iyada ah ay maqleen waa arrin argagax leh eedo caruurta ay dhashay caruurtii la dhalatay muxuu ahaa xasuuqaysa ama dilayso soomaali waxay dhihi jireen riwaayad badan iyo heese laga sameeyey eed arxanlay ma taqaanay way jireen laakiin dee arxanlayga in heerkan in uu yahay ma taqaanay ma ahayn ma taqaanay aad loola yaban yahay waay marka arrintani waxay noqotay arrin ugub ah in caruur yaryar oo masaakiin waxba galabsanin in nafti loo qoonsaday in haddana iyadoo sidii ay jirto haddana qofka dhibka u geysanaya haddana uu yahay qof waalid ah waalid waxaan ka wadaa qof wax soo dhalay isaga oo arkay waalidnimada garanayo isagoo garanaya haddana caruurta iyada haddana caruurtii la dhalatay haddana ma taqana haddana waalid u ah ilaahay baa naga og xaqiiqada jirto laakiin sida ay nagu soo gaarayaan wararka wey haddii ay dhab ay tahay arrinta iyada ah oo islaanta iyada ma taqanay hooyadaasi soomaaliyeed iyada ay geysatay arrinta iyada ah kulley cadaaladda ma taqanay kulleyay maraysaa waana wax ma taqanay shardi sharci ah oo yaalo wey wixii cadaaladda ay u xukunto unbay ma taqanay yay maraysaa laakiin waa arrin ugub ah naguna cusub oo hadda qofkii markaad dhahdo ilmahan waxaa ka dambeysay dilkooda eedadood xataa qofka muxuu ahaa maskaxda leh iyo qofka damiir wanaagsan leh ma siinayso arrinta iyada ah marka arrimahani ayaa mataqanaayay maalmahan horta baraha bulshada ku jira muxuu ahaa hooyadaasi soomaaliyeed baa mataqanaa dhibkaas geysatay la sheegayo waxyaabo kale oo fara badanna in ay soo baxaan iyagaa mataqanaa way dhici karaan kulley hadda broseskii iyo baaritaankii meel fiican mataqanaa ayuu marayaa kulley xaqaas bini-aadanka ee la galayna in uu dilaaco ayaa mataqana yaan rajeynaynaa marka arrintan mataqana ayaan laga dhigin arrin qabiil iyo baakiyaan loo gedeyn ha noqoto arrin mataqana cadaalad lagu raadiyo mataqana ha noqoto ilmahaasina xaqoodii mataqana ay helaan aabahaasi xaqiisa mataqana uu helo waa in mataqana ay noqotaa balse waa in aysan noqonin in mataqana loo rogo dhan qabiil iyo mataqana dhan kale loo raro taasi ay soomaali ku dheereysaa arrintaasina mataqana wax sax ah wanaagsanna ma ahan daawadayaal waxaa intaasi inagaga dhan barnaamijkan aan ku dabagelaynay arrimihii kasoo cusboonaaday ilmihii dhibaatada farada badan lagu geystay magaalada Baydhabo habeen dhaweyd aabahood iyo reerkii ay ka baxeenna ilaahay mataqana samri iimaan ka siiyo ilaahayna uga dhigo kuwii mataqana u shafeeco qiyaamaha maadaama aysan qayn gaarin wax dambi ahna aysan sameynin gacan ka xaq darana ay mataqana ay sababtay inay ku baxaan intaan barnaamijkan mid la midku minno nabadiino.